marka waxaana la rabaa inaan isbeddel la imaano. Isbeddelka marka sida hore u soo sheegay, cunugaado, carruurteenu markay naga xanaajiyaan قلبي شكرا دربي شكرا شكرا يا رب شكرا يا ربي شكرا garaadka carruurta walaashan Raxmo Xuseen. Maanta waxaan u hayaa video cusub oo ku saabsan gabar walaashan sheeko qosol badan iga sheekaysay. Markaan qoslay kadib waxaa igu soo dhacday in sheekadan nawada haysato anaga dhase u badannahan ina haysato. Marka waxay dhahday walaashe videoyaashaada fiirsadaa, casharadaada ku taxanahay, waxaa sheegaysa dhan waxaaba is dhaab Raxmo xaafadaada may joogtaa, yacni wixii meesha ka sheegayso waa wax xaafadeeda ku saabsanba. marka waxay dhahday go-aanaa qaataa, notice ha qaataa, waxaan dhahaa bal ku dhaqan sheekadan, isbeddel go-aankaas markaa qaato. unbaa waxay dhahday saa u joogo luuq baa laga soo baxaa carruurta mid ka mid ah dab buu igu shidaa, xanaaq meesha u dabeysay boo hal mar igeyna wuu kadib maxaa dhahaa waa xanaaqay. markaa xanaaqo Raxmo xaafadaada ma joogto, carruurtaada ma taqaano, yaa usheedi bahasheedi wax iiga fiican ma leh, hoosheedaa qabsadaa hay dhahday. marka maxaa iilo tali lahayd, maxaan ka sameeyaa? horta waxaan ku leeyahay xanuun oo anaga dhan wada haysta waa kaas. marka wax lula qabo wax walwal badan ma laha, laakiin maxaa halkan aan video usoo duubayaa, maxaa cashiradan u wada dhegeysta. marka waxaana la rabaa inaan isbeddel la imaano. isbeddelka marka sida hore u soo sheegay, cunugaado, carruurteenu markay naga xanaajiyaan inaan wax ugu horeeyo aan sameynayno waa in anaka isqaboojina, biyo qabow cabnaa saa hore usoo sheegnay, waxyaabaha kale aan ku dadi karno sameynaa. laakiin waad xanaaqday, waa aragtay, wax ugu horeeyo saa isku deji lahayd, waayo ilmaha waa carruur qaladkoodana uu badan yahay. hada xanaaq kusii darno oo waxaa ku dhaqaaqi karna ku dhaqaaqno oo markaas aa isleenahan ku edbi, markaas inay hooshaas joogsato waa laga yaabaa, inay maalmo isbuucyo kuu shaqeyso waa laga yaabaa, laakiin adna ogow cunugaada mustaqbalkiisi ayaa ku ciyaartay. waayo mustaqbalkiisi waa inaa mustaqbaladooda, carruurta mustaqbalkooda inaan ka fikirna. marka qof xanaaqsan wax ma tarbiyey karo. marka anaga macallin waa nahnay, dhakhtaraa nahnay, waalidaa nahnay, wax walbaa nahnay, waa in carruurteena mustaqbalka ka fikirna. waa xanaaqda, biyo qabow dibka isku si, adiga isdeji. haddii carruur xoogaa waweyn yihiin ay wax fahmayaan, marka hore u sharax, aniga haddaa xanaaqo iga tag, iga ag dhaqaaq, hadhowaa sheekada ka hadleyna, iga agtag hadirtaan, iga agtag. marka hore kula sii ballan adoo xanaaqsan marna waxaa sixin, ma saxmayaan adoo xanaaqsan. wixii kuu saxma xataa waa wax yar oo bilooyin ama isbuucyo kuu shaqeynayo, oo wax kugu soo noqnoqonayo, waa wax ilmaha future-kooda dhaawacaya. wixii ilmaha mustaqbalkooda dhaawacayna inaan iska ilaalino. adoo xanaaqsan marna waxaa sixin. abaayada sad waxay dhahday yacni anoo problem kale iyo adduunyo kale iyo stress kale igu furan yahay, oo haddana go-aan qaatay inaan isbeddelo oo videoyaashaada waxaa sheegaysa aan ku dhaqmo, ee haddana iga xanaajinaya stresskii. marka hal mar bul stresska waan ogahay waa wada jiraa, adduunkaanaa joognaa, adduunyaa joognaa, laakiin markasta maskaxdeen inaan ku celcelino waa hadda waqtigan xanaaqsanahay, cunug maa tarbiyeyna mase xanaaqayga ku baabi'ina. hada adoo xanaaqsan cunug a ku baabi'iso
ugu cunugaas xanaaqu kaa baaba'ah laakiin adna cunugaada mustaqbalkiisa dhaawacda marka insha allah awada dadaalno abaa adna waxaan ku leeyahay ha ka walwale insha allah waa wax jiro laakiin saa u bedeli lahayn sidaas insha allah adiga marka hore isku soo shaqee isdeji kadib wax edbi insha allah walaalahan kalena oo videogaana fiirsanaya idinkana talooyin kusoo darsada abaa kale u baahan tahay talooyinkiina kusoo darsada haddii idinka xataa dhibkaas oo idin haysto usoo sheego yacni say u dareemin iyada keligeed sheekada in iyada abaa keligeed ku kooban tahay ani waxaan leeyahay waxaana hubaa in iyada keligeed ku kulmin subscribe garee share garee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.